degmada awdowle oo ka mid ah degmooyinka hoos imaanaya gobolka Bay ayaa waxay ka soo kabsanaysaa burburkii 21-kii sano ee la soo dhaafay. Waxaana degmada dib ugu soo laabtay dad aad u fara badan oo hore uga barakacay kadib markii ay ku qanceen nabadda ka jirta awdowle. Waxaana degmada ay ka bilaabeen ganacsiyo yaryar oo si xawli u socda. Waxaa sidoo kale degmada ka socda dhismooyin aad u fara badan oo isugu jira iskuullo iyo isbitaallo, kuwaasoo isku kaashanayaan maamulka degmada iyo qaar ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay. Gudoomiyaha degmada awdowle Maxamed Sheekh Cabdullaahi ayaa TV-ga qaranka ugu warbixiyey waaqabadkiisa tan iyo markii loo soo magacaabay maamulka degmadaasi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adaa umaadsantay wariyaasha saxaafadu. Hadda xaaladda guud ee degmada awdowle hadda siin karo runtii horumar oo la taaban karo deegaan, siyaasadda lagu noolaanayo. Haddana ka horumar dhinaca oo amniga iyo amniga boqolkiiba boqol waay. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa jaaliyadda ka soo jeeda degmadan iyo hay'adaha gargaarka ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarka dhanka ammaanka iyo dhismaha ka socda awdowle. Muqdisho laha kanagi ihaan oo laha kanagi Muqdisho antarsoos iyo hay-ada kale hanagan oo hatan magayaal shababay dhow awdiin magaasha intaas gohotay hanagan erinka dhiibaan awdiin hal qofna erinkana la siin jar oo qohotel hanagi awdiin haddii qohotel sheeni la siin arin oo aasna soosiyo erinka la dhiibi la siin arin eedaa sababarka deeqbayaasha maan shee dadka degmada waa tijeed oo jaaliyadda digil mirfulmeyka astaane si degdega gargaar lahan mudir gargaarkaas oo ah dhana caafimaad iskoolka tuwalnay dhisi mahaysan dirba mahaysan musqulo mahaysan baraagii biyo la kusubaay mahaysan iskuul isbitaalka oo lalasay qalabkii sareeraha iyo dhakhaatiirtii budget mahayn mayba siin goosana siin gargaar degdegan. Degmada awdowle ayaa sanad ka hor waxaa gacanta ku hayay kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana xilligaasi ka barakacay dad aad u fara badan kadib markii ay u adkaysan waayeen maamulkii ridada Al-Shabaab. Waxaana hadda lagu tilmaamaa inay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka wanaagsan ee gobollada koonfurta Soomaaliya, waxaana ku yaalla isbitaal iyo iskuullo dhowr ah kuwaasoo dhammaantooda la dhisay kadib markii dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Siraaji Sheesaaq, TV-ga Qaranka Soomaaliya, degmada awdowle.